madaxweynihii hore ee puntland ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee soomaaliya doctor cabdiraxmaan maxamed maxamuud farole ayaa ka hadlay xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka sool iyo dagaalada u dhexeeya somaliland iyo puntland sidoo kale waxa uu dhaliilay madaxweynuhu xukuumadda gaas sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada garowe uu nooga soo diray wariyahayaga magaalada garowe maxamuud cabdinaasir soo faysane madaxweynihii hore ee puntland haatanna ah mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee jamhuuriyadda soomaaliya doctor cabdiraxmaan sheekh maxamed maxamuud farole oo shir jaraa'id ku qabtay guriga uu magaalada garowe ka degan yahay ayaa waxa uu ku baaqay in si bilaa shuruud ah loo joojiyo colaadda ka aloosan deegaanka tukaraq ee gobolka sool waxaan jeclahay inaan galabta wax yaroo igu aadan aan ka idhaahdo xiisadda ka aloosan degaankan nugaaleed oo u dhexeeya garoowe iyo laascaano magaalada tukaraq oo ahayd customkii iyo xaruntii gobolka sool intii laascaano soomaaliya qabsatay ka bacdi hadallo colaadeed iyo duulaan iyo hadallo colaadeed oo ka dambeeya soomaaliya uma baahna maanta waxaa aad iila xun oo aan cambaaraynayaa duulaanka bisha sideedeedii ciidamada soomaaliya tukara ku qabsadeen iyadoo maalintaas garoowe dabaaldeg ka jiro oo garoonkii dayaaradaha oo ugu horreeyey oo laamiya magaalo madaxda puntland laga furay oo mashruuc qiimale ah madaxweynihii soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajona oo joogo oo lagu soo dhaweeyey loon ahna madaxweynaha sharciga ah oo soomaaliya o dhan loo aqoonsan yahay duulaankaas waxaan maqlay waxaa sababay waxaa loo qaatay siyaarada oo halka ku yimi provocation ama daandaansi iyo tii wasiirkiisa qorsheynta jamaal maxamed xasan oo ku tegay eeldaahir iyo baran waddada laga sameynayay oo shacabka reer puntland ay qaaraan ururiyeen ku dhisaayeen ma suurageli kardho labadaas inay daandaansi yihiin loomana qaadan karo in lagu qabsado meel aan awal ciidanana joogin dowlad kalena ay ka talinaysay dadka degana nabad ku deganaayeen madaxweynaha soomaaliland muuse biixi ayuu xildhibaan farole ka dalbaday in uu ciidamada soomaaliland ka saaro deegaanka tukaraq si ay u yaraato xiisadda halkaasi ka taagan madaxweynaha dowladda soomaaliland mudane muuse biixi oo maanta uu la joogo wakiilka qaramada midoobay michael kiti oo beesha caalamka wakiilka ah hormuudna u ah inuu waanwaan nabadeed meesha ka dhigo in soo jeedintiisa la aqbalo oo ciidamada meesha laga saaro labada hadal oo xanafta leh oo ay ku hadleen cabdiweli iyo baasho ka dameeyey cabdiweli ma oran karo argixisaan la dirirayo soomaaliland baa taageeraysa taageero siinaysa waxa inoo soo weeraray argixisaan la diray naga jeeday cabdiweli cabdikixsan horaan ulama dirin haddana lama dirirayo lama dirirayo dibna uma diriri doono waxaa example inuu ku filan bishii maarch 2016 markii garaacad iyo godob jiraan iyo eyl ciidan kun ku dhowo ay oo aada u hubaysan ay soo weerareen oo america uu joogay holiday buu sii galay wuxuuna joogay meesha la yidhaahdo virginia ayuu joogay waa lala hadlo inuu yimaado ma imaan dagaalkii markii dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii halkan joogay wixii la ururin karay la urushay oo la galay oo laga guulaystay cadowgii maxaa biistii la qabtay buu garaacdi intuu diyaarad soo jaarta garaystay addis ababa ku yimi isku sawir deegaanka tukaraq ee gobolka sool oo ay puntland maamuli jirtay ayaa maalintii isniinta waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan somaliland waxaana haatan halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqii ciidan oo labada dhinac ay samaynayaan maxamuud soo faysane warbaahinta s b c magaalada garoowe